Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan marka lamaanay waxa la yiri dad oo daacad iyo daraal wada jiriyo dar aliya rumba danta lo mara darajii xil iyo deeq iyo nimciyo duxna lagu hela wardaaleeda walka daraday daacadna milisiin ka tilmaami dad ku dhonbasiin sheegan doormo oo dambo aan leey dawlahaade idigtaator ay siin taliyene digli imruf law doa koy arya madayo dawlaalin baahnaaya waadiga dhijire dawladu hayaa joogta xaytaa waxa kala jiri haysin war waad duqowday hala usboonaysi uu kuleeyay war kala maanay deeleydan anaku darsade hadda ka hor baa gooray abdulla wada socda waxay arkeen sheeydaan oo darbi fadhiyo iska nasanaya kadibna waxay weydiyeen waliga lagu maarag adigoo nasanaye sheeydaan oo maanta maxaa ku helay kadibna wuxuu ugu jawaabay maanta waxa la soo saaray wax la yiraahdo dollar oo ay qabanayaan shaqadii aan qaban lahaa dadka qaar ayuu diintooda ka saari kara gabar wanaagsan ayuu akhlaaqda ka dilaya wiil ayuu caasi ka dhigaya qoysas ayuu kala diraya culimada qaar ayuu ku qasbaya inayna runta sheegin qaaliga ayuu faraya inuu dulmiga taageero ganacsaduhuna uu garaadka beelo siyaasiguna uu dadkiisa duleeyo askarigu inuu dambiilaha u adeego in beentu badeeco noqoto in dhaqanka dhuntu weynaato in ergadu laaluush qaadato in xilibaanku xaaraan raadiyo in muslimku walaalkii dilo in jamaa adeeyda aan naarta ugu yeeray ay badato marka shaqadii aan qaban lahaa lacag aan u helayo ay qabanayso yiree sheeydaankii war odayaashuna goormay sheeydaan la hadal noqdeen war sheeydaan doogsan qoradaana mal aragow Allaah ilaahay waxaan marqaati ka ahay lacagtu inay dad badan lumisay war waliba dheegi jiray waxa ku lumisay lacag lacag iyo laba la socodke deeleyda iyo daacadaan maqlaye iska daba wareeg dulinima miya lagu daaw gafoo sidii u badugaag qofta duur ku lumo war kala maanay umad doorashiga doonaysa nabad mid ka diidan oo dooqiisu yahay inuu kala diro isku dira bulshada mowduqnima kuwa doorashada daahinaya waa dawladid miyad soo wada wararinta koonfur galbeed hadda ma waxay joogtaa barigi nabad iyo nolol ay dhin jirtay guutooyinkii danab gorgor duulaya jira tuufaan waayimid war doqnimo waliba eh daalimintii oo dooynuun ay roogan dabkii oo laga damiye fadi ino daaro bay dawladda dumiye doonayo samir hadii kale in lagu dilo lagu dilo lagu dilo lagu dilo u diyaar garow in lagu dilo war bilaash baad u hanjabaysay waxa ka dambeysay soo dibad baxdo aad ku madanno ninka doorashada dib inoo gadhigay waa digtay tardaba war ala kulli hal waa hore loo yiri walaalka dilo dooxnina darajo kuma helo marka mid doonayo iyo mid joogaba midkoodna dagaal wax ku heli ma hayaan maantana Soomaali cidii wax garata hal dagaal kaliya u banaan waana mid ka qawaarijta dalka looga horeynayo dagaal kale waxaan qasaar ahayn laga faa'iido maayo hankoolow dardaarantay laakiin lanki dab qabsade isku day ma eraw hormaday waxaan maqli jiray markii aan ku doortay dugsi aan ku mooday adoon dirnahaynin waata didide gabaas oo durdurki markuu guuray daaqsintii la saansaday dabeeluhu ku qaadeen dib u noqo hadaa tiri ku dulqaadan meeyne hanugu daaline samire yagu tabti arriyaanaha waxaad ka tagteen dorraad dhiranayda shalay diriicsanayda maantana ku daabarto dalba ku run sheegte war calaa kulli xaal reeko fur galbeed madax iyo majmucaarad iyo muxaafid waxaan dhihi lahaa muqdisho wixii ka dhacay muddo kororsigii bay dhaba 10 waa ugu filantaa war ma waxaad leedahay muqdisho wixii ka dhacay muddo kororsigii ha maqleen dhaguhu war kala maanay bay dhaba intii ku dhimatay allah u naxariisto intii ku dhaawacantay allah bogsiiyo laakiin maalin kasta kursiga imaanshihiisa iyo ka tagistiisa bay indhi ku daato xal maahan madaxweynaha lafta garan sidoo u hadla markii shir ku dhacay kadibna ila ma xumeyn hadaan la xumeyn
wuxuuna yiri wax walba aan isku hayna aan ka wada hadalno Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa aan wada hadalno waa aan heshiino arriyadaha lafta gareen badaanu ku dhacay siduu uga baxa badbaada alle waa isagoo bedela anigu madaxda Soomaalida waxaan kula yaabay muddo lagu doortay hal maalin naga dhin hadii la yiraahdo dhimashu ka xiga ayaguna waxay ku dhiraadaan inay dhig ku daadiyaan muddo kororsi war waxaan maqli jiray dheera wadadu yeey wadankuna fogaayey walbahar ku kulula ruuxa kale la yiri wax gaaradiyo waa yaraan ruuxan waanada ka maqal tantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay imaadiga warli aadmiga ku dila wargaboosa waxaa ka tagtay adduunyooy waa laley adduunyooy waayo badan warwareeg waqtiga ku yiri fartiyo wadnaha isu qabo war madaxweyne xasan sheekh wuxuu yiri dadka bay dhaba dagaal uma baahna dadka koonfur galbeed dagaal uma baahna dadka soomaaliyeed oo dhanna dagaal uma baahna kan shabaab lagu la jiray hal joojiyay uu yiri shabaab miya soomaaliya dagaal waa u baahan yihiin ayagu arriyadaha dagaalka shabaab waa cibaado shabaab waxay la yaaban yihiin ilaa hadda madaxweynaha yiri soomaaliya heshiis dunida heshiis la ayaa dagaal ku soo qaaday oo waliba ka hari weysan warankoolo madax soo wareystay ku sheegeen warankoolo la yaabina sababta odayaashii baxda ka fakaday ayaa heshiis la soo galay shabaab wariye abdi ku soo afka suubso warlanki dulmuuda gaarshaya heer koonfur galbeed waliba ka heesana nebeda naslanuugle warmadayo lankii dulmi wada gaarsheeye xildhibaan abdullahi balaag wuxuu yiri bay dhaba dagaal uma baahna maanta mana xamili karto magaalada waxaa degan dadkii deganaa dadka badan oo baraka ayaala marka masuul Soomaaliyeed meelu maanta xabad ku ridi kara ma aha buu yiri war madaxweyne lafta garanba wuxuu yiri magaalada dadkii soo barakacay oo dhan ay kor saaran yihiin shabaab inaan ka difaacno ma aha inaan isku xabadayna gar ma aha war hadii masuuliyad la gudanayo dadkuba sooma barakacay lahayn war gudoomiyaha hore baarlamaanka maxamed mursal baa wuxuu yiri aad baan ugu xumahay maanta in bay dhaba xabadi ka dhacayso iyadoo mudaxileedkii lafta gareen dhamaaday war maxamed mursal markuu muddo korinayay xamar xabadu ka dhacaysay waa ka xumahay maxuu dhihi waayay war gudoomiyaha mursal labiyo tobankii abriil 2022kii mashquul u ahay war kale maana anigu waxaan la yaabay afar masuul oo weeyaan hadalkooda la maqal oo intii dagaalka shabaabka lagu jiray aan juuc ka dhihin oo qaar lagu eedeenayay inay lug jiidayaan qaarna hadayba ka hadlaan laakiin raaci jireen xalay inta isdoonteen ayuu fursad ay ku hadlaan u noqday dagaalka bay dhabo waxayna yiraahdeen dagaal midka shabaab aan ahayn Soomaali ma qabto maanta waxayna ku sii dareen fursad uga faa'iideysteen dawladdu dastuurka ha ilaaliso maamuladuna ha ilaaliyeen muddada waqtiga federaalkuna ha ku koontaroshayay sanad ogolaan in muddo lagu darsado federaalka laftigiisana yaan damac ka gelin muddo kororsi arriyadaha afartaas waa dadaaleen ama aad u niin jilci kartid war hadii bidaha weyn yaaba jilaan ma ilkiin jiliya abdullah war anaa idin jilcinaya afartu waxa kale yihiin madaxweynaha hore sheekh sharif sheekh axmed saddex raisul wasaare oo kala umar abd rashid abdulwali cali qas iyo xasan cali qeyr madagoley goroore kulmiye dheega jari war isbahaysi bay samaysteen war musharaxiinta madaxweynaha goofur galbeed oo wadaaq dheer soo saaray waxay dhahayn shirka madaxda maamul goboleedyada la rajaynayay 25-ka bisha oo qabsoomo lafta garanayaan laga ogolaanin inuu ka soo qayb galo waxayna u sababeeyeen muddadiisi waa dhamaatay dhigna waa daadiyay war madaxweyne lafta garan waxa weere hala dulqaato gogoshii nabad waa taala muddadina waa dhawdahay hadaba waa nabadoon markaas war horta niman yahow qof iga fikir duwan ima iman karo meeshan ka taliya ninkii yiraahda sawqooyiga kuuriya lamid maaha war kuuriya waafaqtahay xitaa shabaab aan ogolayn cid ka fikir duwan dhul ay joogan inay tagto wal mooshidii wal ka helay wariiri intii wal hala is wareeriye arriyamadeeyo waxa kale la yiri wariiri inta ka wabxo wajiga ka wareejiya wariiri inta ka wabxo wajiga ka wareejiya war gooyin war ma haysan maanta waxa la xusay sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo dhaaftay war nimayo aniga waa shakiye waayahan sanad guurada ciidamada maxaa muddo loo dhaafay xitaa
hadii dowlad cusub timid war xuska maalmaha la xuso qarashku ku baxo ama loo baahneen ba war waadada duqowdii aad ka rabtaa la iska daba joogey war aadadii aan faa'iido lahayn in laga tago wax diidaya male war gooyin warkayga dhaxgalina madaxweynaha oo ka hadlay xaflada booliska wuxuu yiri war madaxweynuhu jimciyi uu ka hadlay masajidka madaxtooyada wuxuu la yiri shaqaalaha dawladdu saacadaha shaqadana waa xadaan lacagtana waa xadaan sababtoo ah mushaar aysan shaqaysan bay qaataan qaar badanna maba soo shaqo tagaan qaarna muddadii shaqada ma joogan wuxuuna ku sii daray dadka madaxda u ah oo aan waqtiga kula xisaabtamaynin kuna dacweynaynin kuna ganaaxaynin iyaya kuba waa tuuga iyo tuuga kalkaal war muaawinu madilig yibiyow waliyinka fadhawli leeyo muaawinu laga shalgi yibsada waa jirtay ama mushaar gaba shalgi yibsada hayaane war madaxweynuhu waxa kale u yiri systemka suulsaarka markaan fiiriyay shaqaalaha dawladda oo tiradoodu guud ay tahay 5000 waxa ka hawlgala waa 1500 marka wuxuu yiri dadka lacagaha iska qaadanaya aan shaqeynaynin qamisay inta gashadaan ay imtajida safka hore kaaga horeeyaan qaarna inta dalxiiska soo gudbeen ay lacagtii dawladda iyagoo shaqeynin cimro iyo xajku aadaan marka wuxuu yiri lacagtaas walaalayaal oo xalaal maaha anigu idin macfi karo baarlamaan idin macfi karo 20 milyan oo Soomaali ay ka dhaxeysa ee Ilaahay ka baqa qodhay xaraday macmir yar hadan soo gaaray madaxweyne shaqaalihii dawladda ka baryayay inay shaqadooda gutaan oo dhahaya walaalayaal Ilaahay ka baqa wargooyin warka anaga qasinay madaxweynuhu munaasabada booliska ku hadlay wuxuuna yiri qaraxyada iyo balaayada waxa soo gudbiya waa ciidan qarax kastana wuxuu soo maraa checkpoint ciidan joogo qaarna baabuur ciidan ba soo qaada qaarna saraakiil ba soo gudbis hoga aftas madaxweynihiina ma ogaaday war madaxweynuhu wuxuu yiri falalka saraakiil ah u xiran inay ku lug leeyihiin la ogaaday sharciyana la horgeynaya waraan wali ba yaabay sarkaalkii lahaay airportka shabaab jeey markii la eri hore lan ka shakiisnaay waan isku labisnaay hubyeyni wadadi war anigu waxaan wali la siyaabanahay darawalkii maxamed mursale gaashaan dhigayay madaxtooyada 5 sano joogay lagana yaabay qaar kale sidaas oo kale ahi inay jireen haddii la yaabaysa magaalada way isku dhex jirtaa ilaa la hurgufe war anigu waxaan la yaabanahay xildhibaan shabaab uu hadduu jiro sidee lagu ogaanaa xasaanada uu leeyahay la yiri oo lama baari kare war anigu waxaan qabaa hadii dacal u jirto wixii amni ku saabsan in xasaanada laga reebo arriyadaha samayay abdulla waxa uu yiri dibkan durbele ku dhimay allow durobe u dhasha dibkan durbele ku dhimay allow durobe u dhasha